بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا ليال سلام كذب إله سبحانه وتعالى يا مهاد إسكالة نوسو رجلي إن أقول أنه قري كما قريا إله سبحانه وتعالى واحد ابن آدم كل من أوحى وقيم بدن مير إلهي سبحانه وتعالى لو حسيو إن لا يسوي ماذا كدي من أوحى نشطر دار مينا أبسيد إلهي سبحانه وتعالى أن نغور أن نمانتن قف إلهي سبحانه وتعالى كعب صدى أدوية آخرة وهو ليبانية إنت كدب موضوع أنه حكوسي أبسيني هاي لباتوين كقويسك ii halka islaamku uu ka qabo qoyska iyo gurigu waa raxma min allahi caza wajalla ilaahay baa ta uu leeyahay wamin aayaati an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Ilaahay raxmadiisa waxaa ka mid ah inuu ilaahay uu ibni aadanka nabiyullahi aadam calayhi salaam uu xawa umuna xawa ilaahay feertiisa uu ka abuuray. Gurigana waxaa looga dan leeyahay waxa weeyaan waa sakan gabadhu inay ku degto wiilkana uu ku dego. Marka gurigaasi laba baal buu ku duulaabay ahlucilmi uu leeyahay ilaahay qur-aanku uu ku sheegay mawaddatan waraxma, waa inuu kalgacayl labada qof isqabtaa, waa inay kalgacayl dhexdooda uu yaallo, waraxmatan naxariisna meesha ay taallo. Haddii kalgacayl uu yaallo uusan raxmad uusan noolin waxa weeyaan shimbirkaasi fiican uma duuli karo. Haddii ay raxmo taallo oon gacayl kalgacayl uusan jirinna aada ma qurux badnaanayo. Laakiin labadaa ilaahay buu isugu daray oo wuxuu yihi mawaddatan waraxma. Iyadoo ay sidaa ay tahay, haddana nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuuna leeyahay khayrukum khayrukum liahlii wa ana khayrukum liahlii. Dadka waxa ugu qiimo badan isagoo ragga la hadlaya ninka gurigiisa ugu roon, anaana wuxuu yihi gurigeyga ugu roonaan badan. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam habla dhaqankiisii xaasaskiisii iyo dumarkiisii waxayd qimo qofka muslimka ah, rag iyo dumarba inay ku daydaan ay laga maarmaan ay tahay. Iyadoo ay sidaa ay tahay oo guriga quruxda badan uu leeyahay, haddana ibni aadam baa leeyahay dadka meesha laysugu keenay malaa'ig maaha, waa bashar. Ninkuna waa nin ibni aadam weye, bashar weye, gabadhuna waxa weeyaan waa bashar. Marka inuu khilaaf yimaado in laysgaran waayo nolosha ay ka mid tahay, dadkuna khilaafku wuxuu yimaadaa dadku markay wax isku darsadaan buu khilaaf yimaadaa. Haddaan waxba la isku darsanin oo nimo wadadiisa uu marayo, haddee waxa weeyaan cidna wax isku sheegan mayso. Marka ixtigaaqii nolosha iyo wada shaqayntii iyo noloshii la wadaagay ayaa mararka waxay keeni kartaa in maxaa lahaay khilaaf iyo ismaandhaaf mararka qaarkood meeshuu doono ha gaarsanaadee uu meesha uu yimaado. Walidaalika cumar radi allahu canhu waardaa qise yaabla baa la wariyaa, nin baa waxaa islaantii ku dhibtooday, nin reer baadiyaa, islaantii baa xoogaa dhibtay. Cumar buu soo aaday radi allahu canhu waard, sayidina cumar gurigiisii buu yimid, albaabkuu garaacay asagoo dacwo ah. Ninkii waxaa la yidhi markuu xoogaa taagnaa buu noqday, wuxuu maqlay gurigii qaylo ka yeerayso, cumar iyo islaantii ay ishayaan, cumarna uu aaminsan yahay gabadhuna ay qaylinayso. Wuxuu yidhi baa la yidhi war haddii cumar oo amiiru lmuuminiina oo ragguba ay ka cabsanayaan uu sidaan loo canaananayo buu yihi, adugu warkaaga intuu yaalaa. Wuu iska noqday ninkii. Cumar waa baraarugay, wuxuu yihi waryaha albaabka garaacay. Waxaa la yidhi ninkaasaa nin baa garaacay, war ninki halasoo celiyo. Waa loo yeeri, waxaa la yihi guri ma aadan soo garaacayn, haa maxaa u noqotay? Wuxuu yihi ya amiiru lmuuminiin, islaantii baa xoogaa ay dhibto, marka dacwaan ahaa buu yidhi.
marka markii aan albaabkaaga istaagay guriyuhu maxaa la lahay qasiree waa weyn oo waxa weeyaan wax laga maqlayn ma ahayn guriyuhu iska cantooshay ahayna maxaa la qof gudaha ku jira wuxuu ku hadlayo la maqlayo waxaan maqlay bii odoo lagu canaananayo lugaha lulka lagaaga qaadayo markuu hadii Cumar sidaa loo galay buu inta waagu ku yaalaa buu iska noqday buu wuxuu yahay rajul islaantaan u jeedaa buu horta wuxuu yahay raashika ii karisaa buu ii kadisa wuxuu yahay caruurta iyada ay haysa muufada ii dubtaa dharkay ii dhaqdaa hawl badan oo kulul bay iga haysaa buu yahay markuu yahay xoogaa yaroo la yacnaantay maan wuxuu yahay adkaysan waayay buu yahay markaas Cumar wuxuu yahay baa leeyahay wallahi amiral mu'miniin ani nafteeda waa sidaa buu islaanta wuxuu yahay waxaad sheegayso bay anigana ii haysaa markuu yahay hadii sidaa ay tahay buu yahay markaas uu yahay riwaayo kale waxaa leeyahay inuu yahay maxaa lahay awa tadunnu ma waxaad u malaynaysaa guryaha dhammaanteed in kalgacayl iyo xubi lagu dhisay oo macnaha gurigu qof buu ku taagan yahay ama gabadha khiyaara oo xishoonayso gurigu ku dhaqan yahay amba ninka khiyaara oo xishoonayo oo guriga xishoonayo oo gurigu ku dhaqan yahay walidaalika ilaahay subxaana wataala raxmadiisa iyo naxariistiisa asaa garanaya laba qof midna dabac kulul yahay iyo mid dabac qoomba wax laysugu daray gabar kulul baa nin khiyaara maxaa la maskiina gacanta loogu geliyey nin kulul oo dhibaato badan baa gabar miskiina maxaa la lahay loo guuriyey si ay noloshu maxaa la qiimo u yeelato haddii laba kulul la isku dari lahaa dhibaata ka imaan lahayd haddii laba qaboobo maxaa la tacbaan la isu geyna way wada dhiman lahaayeen marka waxa weeye horta inaan ogaano dadka meesha isugu yimid inaanay ibni aadan ahayn ay bani aadam inay malaa'igayn ahayn ay bani aadam yihiin oo labaduba uu khalad uu ka dhici karo laakiin in khaladkaasi si qurux badan loo maariyo si qurux badan loo wanaajiyo ayaa caqliga fiican iyo diintuba ayna tusaysaa marka mawduucankaan rabo inaan ka hadlo wuxuu ku tacalluqaba khilaafkaasi iyo maxaa la hadduu yimaado sida loo maarayn lahaa guri aan khilaaf ka dhicin adduunka dushiisa ma jiro ha yaraada ama ha weynaado walidaalika dhibaatooyinka jira marka waxaad arki kartaa inay tahay dayac man waxaan ka cabiray af soomaaliga laga yaabo inuu khaldanaado dayac baahsan haween dayacan rag dandaran caruur dilloon iyo furriin dhibaatooyinka jira waxaa laga yaabaa inay intaasi inta badan ay la xiriirto talow dhibaatooyinkaasi yay saameeyaan haddaan isweydiino dhibaatooyinkan la sheegayo yay saameynayaan waxay saameynayaan aabbo oo caruurta uu dhalay dhibaatada waxbaa ka soo gaaraysa hooyadii caruurta dhashay dhibaatooyinka waxbaa ka soo gaaraya caruurtii la dhalay dhibaatada waxbaa ka soo gaaraya mujtamacii iyo bulshadii lagu dhex noolaa iyaguna dhibkaasi guriga ka bilowday waxbay ku yeelanayaan oo dhibbaa ka soo gaaraya waxaan tacalaan lahaa waxyaalo aan istusay inaad ila dhagaysataan waxaan yidhi waa qaboobe baraf badan uu da-ay gabadhu waxay riixaysaa bush jayl baarka ciyaalka lagu riixo cunug lix bilood dhalan baa u saaran waxaa daba socda saddex kaleeto oo da-dooda ay u dhexayso saddex jir iyo sagaal jir saddex jir iyo sagaal jir iyo mid maxaa lahay gaariga ay ku waddo ama ay riixayso way la kaala dhacaysaa waxaa la heblaayo aawo odaygii caruurta aabahood meeye waxay tiri odaygii waa hurdaa barafkaan dhacay caruurtii jiidaysa okay waa naga maqan yahay waa maqan yahay guriga maba joogaba haye mid kale waxay tiri afriku ganacsi ka wadaayo meelaha tanzania iyo zanzibar iyo wuxuu dhexeeyey iyo nairobi iyo maxaa lahay congo okay mid kale waxay tiri guri kaluu degan yahay waa sabareed islaanta habeenkii usoo dhuuntaa mid kale waxay tiri dubay buu ku maqan yahay maasha allah islaantii intay ku dhibtoonaysaa mid kale waxay tiri xalay buu jaad kusoo dhafrayo waxa weeyaan waa hurdaa nin saxay jaad culay baasaa guriga saa ciyaal kaxin karo mid baa waxay tiri oday waa xildhibaan soomaali isuma jeedid intuu inta ka tegay soomaaliya goboladan maxaa la lahaa maxaa la lahaa askar maroodiga iyo mid walba xildhibaan baan ahay buu kuleeyahay xildhibaan caruurtiisa islaantii buu dayacay waana xildhibaan muxuumad uu soo kordhin karaa okay intaas waa wixii dumar ku tacalluqay wey halyaa haddaan wax qaldayna waa raalli ahanaysaan maanta waa nimanka markaad weydiiso waxa weeyaan maqaayaduhu ka sheekeeya waa macruuf meelaha fadhi kudirirka oo dhan waa macruuf subaxii su usoo kallaho maqaayadaha shaqakudirirka fadhi kudirirka ayuu fadhiyaa okay ama waa ikhyaaro masaajidku ku maqan yahay
oo danta caamka ay aad buu ugu maxa dhifoon yahay oo diyaar buu yahay laakiin cid ay ciyaarka marka la weydiyo indhuhu giiraa wuxuu leeyahay anuu soo dan caam baan ku maqnaa shaytaan ku maqnaayo sax dan caam waa ku maqnaan kartaa shaytaan waa aadi kartaa laakiin wax badan baa ka horeeya waa nin ikhyaara laakiin wax badan baa ka qaldan caruurtu markaa u nimaadno da'doodu ama da'deedu waxa weyan waa 20 jir waxbarashadu waa la khasaaray okay ama wadooyinku taagan yahay ciyaal badan baa wadooyinka taagan ama gaangis buu ku biiray caruur badan baa ku biirtay ama xabsi buu ku jiraa kuwo badan baa ku jira hadduu ugu roonaado waa xamaali oo jaamacad iyo waxa weeyaan waa ugaari waaye caruurtana xaalkeedu waa intaa intaa kadib waxaa laga yaabay qof inuu isweydiiyo yiraahdo war khilaafkan waxaan aad sheegayso aad ka dhawaajinayso horta maxaa sababuhu uu keena khilaafkan wax badan baa keena marka anugu wixii aan gartay baan soo qoraya amaan ogaaday waxa ugu horeeya muran joogta guryaha qaarkood ninka markuu maqaayadaha joogo waa akhyaar dadkao dhan buu ka qosliya waa nin maasha hadalkiisu fiican yahay gabadhu markay gabdhaha kale la joogto xaafadaha kale joogto waa gabar ikhyaar aad bay u sheekaysaa ama wadankay dhegaysataa laakiin balaayo waxay ku qabtaa markay guriga soo gasho xataq iyo qaylay bilowdaa isaguna markuu guriga uu soo galo soo salaamu calaykum oran qayla iyo barbaleen buu keenaya qayladu wax jido ay leedahay wax wado xaq ay ku taagan tahay male iyaduna qaylay bilowdaa isaguna qaylo maanta dhan waxa weeyaan labadii qof muran waxa laga yaaba inaan maanta guriga laga qadayn ama aan laga cashaynin waa la murmayaa wax lagu murmayana wax oo maxaa la lahay haddii qof caaqila loo sheego uu garowsan kara maha marka murannada aan qiimaha lahayn ambase mararka qaarkood waxyaalaha hore u dhacay oo laga heshiiyey oo lasoo kiciyo waxay ka mid tahay waxyaalaha guriga khilaafkiisa ee maxa dhibaato u keeni kara gabadha iyo wiilkan ama ninka iyo naaxaaskiisa ama ninka iyo naagtiisa ninka iyo bilcaantiisa intaasoo dhan waa af soomaali ibni aadan weeye waxaa la yaabaa 5 sano ka hor in wax laisu qabtay maanta maqaayiddu kusoo xanaaqay markuu albaabka uu soo galay 5 sano ka hor wax laga xanaaqay buu soo bilaabay walowbaweyd waagi saad yeeshay amba iyadu 10 sano ka hor markii la isguursanay waxay ku leedahay guursanayni kuraasta ayadaa gaddo waa diiday barbaleen baa imaanaya waxay ka mid tahay mashaakilaadka khilaafka sababtiisa ama asbaabaha keena waxaa kaleto ka mida dhibaatooyinka waxa keena ama asbaabteeda maxaa la khilaafka ka mida ixtiraam la-aan inaanay labada qof aanay is ixtiraamin ninkuna inuu gabadhiisa iyo xaaskiisa uusan wax ixtiraama uusan u haynin gabadhuna ninkeeda wax ixtiraama ayaan u haynin taa marka waxay keenaysaa waxyaalaha khilaafka asbaabaha guriga uu ku burburi karo oo dhibaato lagu ku keeni karo oo caruurtana ay ku dayacmi karaan ayaa laga yaabaa mararka qaarkood waxaa dhacda qof waxa laga yaabaa ama gabadhu inay xishooto marka iyadu ninkeeda ay yihiin hadduu hoodaa ixtiraam la-aana uu keeno waxaa laga yaabaa inay xishooto isaguna waxaa laga yaabaa markay labadu amase qofku uu yidhaahdo allaylehe u dulqaato baan ula jeedaa ama markay labadooda keliya hadday xataa xoogaa is-ixtiraam u imaan waayo in ay maxaa lahay ay qofku waxa laga yaaba uu dulqaato laakiin mararka qaarkood waxaa ceeba iyadoo guriga marti ay joogto dad ajanabiya guriga ay joogaan ama qaraabo ay joogaan nimanka qaarkood waxay caadaysteen inay gabdhaha ay dadka hortooda ku maxaa canaantaan amase ku ihaanaystaan waxaasuna waxa weeyaan wax aad u dhibaato badan weyn ama gabadhu mararka qaarkood iyadoo guriga gabdha la joogaan ninkeedu hadal aan qiimo lahayn ay kula hadasho ama ay kula canaanato ayaa dhici karaysa marka iyaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha dhibaatooyinka ee keena in khilaafka guriga yaalla uu meel xun uu sii gaaro waxaa ka mid a waxyaalaha kaleeto ee dhibaatada ka mid a ama khilaafka keena dabiici adeyg ama ninka xaggiisa ka timaado uu dabeeco aad u adag oo qallafsan oo mashaakila nin wato uu yahay ama gabadhu ayta gabar dabeec adag oon waxba loo sheegi karin waxba laga dhaadhicin karin iyaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha asbaabta khilaafka guriga abuura ay ka mid tahay walidaalika guurka horta ibni aadamka soomaalida waxay tidhahdaa ama garan kara meelaha aan ka imid qof iyo dabcigiisa islama yimaadaan qofku markuu wax rabo ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqda wuu isqurxinayaa maxaa la ceebtiisa waa qarinayaa laakiin markii guriga la yimaado wax wal banaanka ayay imaanayaan waxaa la yaabaa inuu bilo dhowr bilood isqariyo ama dhowr bilood ay isqariso oo dabcigeeda ay qariso laakiin hadhow banaanka ay soo baxdo mashaakil badan uu yimaado marka dabiic xumaanta walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam ummaddana waa uga degay mujtamacna waa uga degay muslimiintana waa uga degay qofka muminka
iskada faa'id kale ta muslimiinta wadada soconaysa ayaa waxa la amray inuu dhaqan wanaagsan akhlaaq wanaagsan uu kula dhawr ciisaatu wa salaamu alayhi inma bu'ithu li utammima makarim alakhlaaq wa la isoo saaray in aan dhameystiro akhlaaqteeda ugu qurux badan aan dhameystiro marka hadii la amray ama gabar yadii lagu amray in dadka caamka wadada kula maraya inaa si wanaagsan ula dhaqanto amba inaa anigu ula dhaqmo oo ummadu saas ay u dhaqanto marka aqli iyo maxaa laha iyo wanaag ma ku jira qofkii nolosha la wadaagaysay ama aan la wadaagaynay inaan dabeec xun oo qahab daran wax weeyaan aan kula dhaqanno wadaadka mararka qaarkood waxa arkaysa qofba wuxuu ku leeyahay war islaantan gabadhatan aad u dabeec adagtay nafta ii keentay imisa aad isqabtay 10 sano wada joogay imisa ciyaal shan baa isu dhalay oo intaas shan dhalaysay ma waad haysay maxaa hadda xumaaday ama gabadha ay ku tiraahdo war ninkan 10 sano dhan baa wada joogay dhibaato hay war intuu 10 kula joogay maxaa lahay aad ula joogtay hadii aadan la loodnal aadan la noolaan karaynin oo wax aad iyo aad u dhibaato badan waxyaalaha kaleeto ee dhibaatada keena waxaa ka mid ah habla dhaqanka caruurta khaasatan marka arrimahan aan ka sheekeynayo waxa laga yaabaa marka Yurub la joogo inay macquul yihiin marka Mareykan iyo Canada la joogo inay macquul yihiin oo mujtamaacena Soomaaliya dhibaatooyinkan aan sheegayo ama idinku aad taqaaneen in inta badan la wada wadaago laakiin marka Carab la joogo ama dhulkeena la joogo waxa laga yaabaa waxyaalahan aan sheegayno in aanay ka mid ahayn waxyaalaha maxaa la khilaafka guriga sabab u noqon kara oo xaggaasuna dabeecayay uu gooniya arin iyo uu khaasa ay sabab u tahay in khilaafka guriga uu yimaado habla dhaqanka caruurta maxaa loola jeedaa caruurtan aabi hooyay leeyihiin aabana mas-uuliyadii xilba saaran hooyana mas-uuliyadii xilba saaran laakiin mararka qaarkood waxaa dhici karaysa inuu aabaha caruurta isxijiyo ama haweenidu ama hooyadu caruurta isxajiso hadhowna marka khilaafu meeshu ka yimaado markuu aabaha caruurta u canaanto xile war caruurta iida sida ha iga gelinne ama markay hooyada canaanato ayuu aabuhu yiraahdo warsaa caruurta u gelin caruurta iida waxay ka mid tahay waxyaalaha dhibaatooyinka ee asbaabaha keena maxalla khilaafka gurigana burbur u keeni kara caruurta nasta mustaqbal xumo u keeni kara aabo iyo hooyo waxaa loo baahan yahay inay ka wada siman yihiin heshiiska yihiin caruurtan sidii loola dhaqmi lahaa waxaad aragtay aabaha caruurtooda canaananaya kama soo qaado inuu khaldan yahay oday inuu khaldan yahay caruurta hortooda kula hadlina ha oranin sidaa ha yeelin markuu arrintiisa u dhamaysto caruurta ay baxaan waxaad tiraahdaa hebelow tii qaabka ma fiicna sidaa iyo sidaa yeel ama waxa aad ku canaananaysay caruurtu way kaa gar leeyihiin haddii aad aragto hooyo caruurta canaananaysana aabuhu inuu yiraahdo daa caruur sidaa u gelin laysan oranina ha yiraahdo markay kala dhamaystaan oo ay caruurtuna ka tagaan islaantiisi isaga gooni hawla hadleen ha yiraahdo saan iyo saan baa fiicnade maxaa sidaa u yeeshay walidaalika aruuq soomaalida dadkan ku dhex jira qisooyin fara badan arrimaha ku tacalluqda oo aabi iyo caruurta caruurta isu qabsadeen oo mashaakil badan uu ku yimid waa dad isqaba oo guri wada jooga oo aanan kala tegin haddana caruurtii markii lagu heshiin waay qaabkii loo tarbiyeyn lahaa caruurtii dhammaantood ay gaangis noqdeen oo xabsiyo ay galeen odaygu wuxuu leeyahay marka caruurta wax u diido islaantii baa tegaysa oo aabu soo gadaysa marka aniga maxaa la islaanta wax u diido odaygaasaa kaxeynayo hooyadeeda ma rabtay maxaa lahay anaa idiin soo gadaya taamana waxay keentaa in qoyska uu burburo oo dhibaato uu ku yimaado mashaakilaadka kale ee asbaabaha keena khilaafka waxaa ka mid ah dhaqaalaha wixii ku tacalluqa waad ogtihiinoo islaamkeennu iyo diinteennu waday noo binaysay waday waajib yeeshay aabbaha waxaa lagu faradyeelay inuu guriyan mas-uulu ka yahay oo wixii ilaahay uu siiyey uu wax ka bixiyo ilaahay uu leeyahay liyunfiq duu sacati min sacatihi waman qudira calayhi risquhu farisquhu falyunfiq maa aataahu allah qofka kan waxaa lagu leeyahay wixii uu heli karo hadduu qani yahay ilaahay xoolo siiyey haddii guriga iyo reerka inuu si fiican u biilo waa laga maarmaan haddii uusan gacantiisa wax yar ku jiraana wixii uu heli karo inuu bixiyo waa laga maarmaan taas waxa weeyaan waa wixii shareecadu ogolaatay gabadha waxaa la yidhi haddii xataa milyoneer tahay raashinkeedii iyo gurigeedii iyo masruufkeedii marashadeedii ninkii baa laga rabaa dhaqankii nooca ahaa waa ka toos tagnay meel kale nimid oo xaalad kale ay taalo marka xaaladda tan la joogo in loo caqliyeysto oo gabadhuna caqli ay yeelato ninkuna uu caqli u yeesho waa laga maarmaan oo wax yarkoo ilaahay subxaana wa taala nooga soo qaaday in si qurux badan le loo hagaajiyo oo loo saxo oo loogu dhaqmo waxa weeyaan waa laga maarmaan haddii sidaa ayan la yeelin waxa laga yaabaa in dhibaato badan ay ka timaado marka qaarkood waxa laga yaabaa
inuu qofku sida ama ninku yiraahdo waxa kan anaa mas-uulka anaa odaygii abbahe anuu waxaan doonaan yeelaya ama ay gabadhu ay tiraahdo war waxaa ma aadan soo shaqaynina dee anuuna sidaan doonaan ka yeelaya hadhow marka ay dhacdo khilaaf iyo problem iyo mashaakil aad iyo aada u dhibaato badan meesha ay ka timaado ama mararka qaarkood gabadhu ay damo ama ninku uu damco wixii gabadhu ay lahayd iyadoo shaqaysatayn inuu maxaa la afka u shubto u qaadato yiraahdo dee araha reerka mas-uule waxay ii dhiib taa marka waxay keenaysaa dhibaatooyin fara badan ama mararka qaarkood guriga lagu faradyeelo waxaan ilaahay ku faradyeelin waxaan ilaahay ku faradyeelin waxaan ula jeedaa ninkan guriga aabihii ah ama hooyada cid kaleto inay wax siiso masaariifa shareecadu ma ayan sheegin allaahuma dee wax maxaa lahaa shareecadu ay goysay mooye hadhow ay dhacdo abtigay wax maxaa loogu diri waayo habreertay maxaa wax loo siin waayo in hadhow gurigaasi ama u burburo ama walaalkay wax maxaa wax loo siin waayo ninka kan inuu xididkiisii xariidhiyo oo wanaajiyo waxa weyaan sharaf sharaf lagu daray weye laakiin in guriga loo burburiyo waxa weyaan shareecadu ma ogola marka masaladan dhaqaalaha waxaa laga yaabaa bakhiilnimo fara badan oo ragaxgeeda ka timid mararka qaarkood inay keento inuu sabab u noqdo in gurigan khilaafkiisa cirka isku shareero waxna laga qaban waayo waxaa kaleto ka mid ah asbaabaha khilaafka iyo problemka keena dayacid mas-uuliyad in ninka kan mas-uuliyadda ilaahay u dhiibay ee lagu waajib yeelay inuu dayaco oo uusan waxba ka soo qaadin ama hooy islaantii ha noqoto xuquuqdeedii ay lahayd ama caruurta xuquuqdii ay lahayd ha noqoto gurigan waajib ka saarna ha noqoto inuu dayaco hadhowna uu yiraahdo ha lay maqlo waan jeclaa in raggu joogaan uu yiraahdo anoo mas-uuliyaddeedii dayacay haddana uu ku adkaysto yiraahdo anaa xukumaya gurigan warkay ha la maqlo taana waxay keeni kartaa dhibaato aad iyo aad u fara badan ama gabadhi nafteeda inay maxaa lahay gurigeedii iyo xilkii iyo mas-uuliyaddii ay dayacdo iyadoo wax kaleeto oo khaarajilbeyta guriga bannaankiisa ku mashquulsan oo wax uga soo kordhaya adduunya ee aakhira midna ayaan jirin taana waxay ka mid tahay waxyaalaha dhibaatooyinka ee khilaafa keena waxaa kaleeto ka mid a dhibaatooyinka guriga ama khilaafa keena faragelin ka timaada guriga bannaankiisa faragelin ka timaada guriga bannaankiisa ama ha noqoto gabadha xaggeeda ama ha noqoto wiilka xaggiisa ay ka timaado oo labadan qof horta qof aan la taliya lahayn ma jiro dadku waxay u qabaan dhul ka soo baxay oo aan aabe iyo hooyo lahayn ama ehel iyo qaraabo aan lahayn labada dhinacaad ma jirto gabadhuna ehel iyo qaraabo ay leedahay wiilkuna ehel iyo qaraabo uu leeyahay labaduba la taliyaal bay leeyihiin ama laba taliyaashaasi ama dad fiican oo ikhyaar bay noqon karaan ama dad xun bay noqon karaan laakiin dadka ikhyaarta ee raba guriga inuu sii jiro mar walba waxay ka shaqeeyaan inay gabadhuna waaniyaan inay gurigeedii reerkeeda u sabarto ninkuna ay waaniyaan inuu gurigiisa u sabro oo si wanaagsan gurigiisa u dhaqdo laakiin haddii faragelintu ay noqoto faragelin guriga burburinaysa ama laba abuukaati ama low yaraa oo midna gabadha u doodaya ama ninka ama u doodaya hadhow waxay keenaysaa maxaa la khilaaf dhibaato badan oo guriga burburkiisa uu ku yimaado walidaalika waxaa laga yaabaa dhaqankii aan ka nimid iyo dhaqanka meesha maanta aan joogno waxa aada buu u kala duwan yahay waxaa laga yaabaa aabayaasha qaarkood ama hoyooyinka qaarkood inay wiilkoodi ama gabadhoodii ka raadiyaan waxaan macquul ahayn oo wixii waddankii aan uga soo tagnay ahaa oo maxaa lahay hadhow guriga burbur u keeni karaya marka hooyadu waa laga maarmaan in gabadheeda gurigeeda ay ilaaliso wiilkeeda gurigiisa inay ilaaliso waxa weeyaan waa laga maarmaan mujtamac iyo bulshada aan la nool nahay iyo qaabka aan u nool nahay inaan wax ka garanayno waxa weyaan waa laga maarmaan waxyaalaha keena keena khilaafka waxaa kaloo ka mid a waxa la yidhaahdo masayr waalan masayrku gabdhaha ilaahay subxaanah wa tacaala baa ku abuuray waxayna yidhaahdaan qofka loo maseyrayo waa qof la jecel yahay qof aan la jeclayn looma maseyrayo gabadhaa markay aragtay ninka kan inuu ikhyaara yahay nin wanaag badan uu yahay marka in lagu qashqasho oo meesha ka islaamka lay soo gasho ma rabto ninkan wanaaggiisii malabkiisii aragtay khayrkiisii aragtay marka waxay la maseyrayso waxa wanaag baa jira meeshaa jira marka mararka qaarkood nimanku waxay iska dhaadhiceen oo ay leeyihiin markuu leeyahy warhiblad waa guurstahay maxaan ahay nio islaanteeda unuma maseyrta maogtahay wade maxay kaa maseyraysaa waxay rataa waa kugu dhibtootay mid kaleto dabka aragta kula aragtay rataa hay dhaafo waxba ilahay bay waa wardinaysaay laakiin haddii maseyrka xarkiisa uu dhaafo dhibkeeda ayuu leeyahay oo ama xagga ninka ha noqoto ama gabadha xaggeeda ha noqoto hadduu burbur uu keeno oomarka nabigeena calayhi salaatu wasalaam caaisha radi allahu canha wa ardaha iyadoo guriga jooda ayaa ama safiyay ahayd ama zeynab binti jaxsh bay ahayd gabdhihiisa xaaskii mid ka mid a
xeerar raashin bay soo dhiibtay Aisha radiyallahu anha oo dhagax qaatay bay jabisay Aisha salaam wax kale muu soo oran wuxuu ku waxa uu ku yiri gaarat ummukum hooyadiin waa masayirtay sana wax dhibaato kale muu san geysan wuxuu yiri hooyadiin waa masayirtay wax weyn wax ilaahay subhanahu wa ta'ala ma qaan Soomaali run iyo been ay tahay baasha muqmada la yiraahdo ama naga codka cabaanaan codka hirubka yararka la cuno Soomaa macaana islaam masayirtay baa aliftaa leeyir islaam masayirtay baa aliftay oo nisay tii karniga uga soo kadu codka cabalay baa waxaad u qiimo badan kuwa badanaa nimankay dab ku shubeen oo maxaa lahay gubeen maxaa lahay waa dhibkeed ay leedahay waxaan anigu waxyaalaha yaab kale aan ku arkay yar waxa ka mid ah nin naagtii ka soo dacwootay oo ninkii aan indhaha saaray masayir waalan habeenkii marka la seexdo horta furiyaash jaab ku gashanaya furiyaasha guriga jaab ku gashanaya intuusan seexan qololka wax dhan buu jeegaraynaya wuxuu leeyahay ku jira islaantu markay musqusha gasho wax weyn shaawar ku dhageysanaya wuxuu leeyahay waxaa intuusan maxaa la seexan horta gurigu la soo meereysanaya wuxuu leeyahay guriga agaaris yaa jooga anuu ninkaa indhahan saaray diwaanin waa la qabay kaasina caafimaad qabo maaha ilaahay subxaanahu wa ta'aala caafiya marka laakiin kaasoo kale dee wuxuu waxaan filayaa waa naadir wax weeyaan waa naadir gabdhuhu naftooda kugu baadan oo markay masiiraan aan qadaynin oon quraacanin oo maska xanuun iyo balaayi iyo maxaa lahay ka qaada waa jiran iyaguna ilaahay subxaana wa ta'aala soo hanuuniyo waxa kaleeto ka mid a dhibaatooyinka keena khilaafka guurka kaleeto waa ka sheekayn doonaa guurka kan waad ogtihiinoo gabdhahooda inta badan in laga hadlo waxa weeyaan guur labaad ma ogola laakiin ilaahay baa qur-aan ka sheekeeyey laakiin ilaahay xuduud buu u dhigay waxaa loo sheegay qofkaan guursanaya in sababna ay timaado cadaaladna ay timaado laakiin aabahay baa 10 guursaday ana 10 baan guursanaya awoowey baa 20 guursayna waa la guursanaya war dhulkii lagu guursanayay lama joogo labada iyo saddex iyo maxaa lama joogo qofku waa inuu maxaa lahay ay tahay maxaa lahay guurka kan haddii aad ilaahay aad awoodo oo cadaaladi ninka uu ka bixi karo oo hawsheedii uu ka bixi karo waa in wadcigiisa laakiin kii yaalay baan burburinaya mid cusbaan keenaya kuwii horena waa dayacaya de waxaan filayaa ama gurigii horaan duminaya de waxa weeyaan waa wax aan qiimo lahayn haddaad waxay ugu dari kartaan intaas waxa weeyaan waa intii caqligayga uu keenay mujtamacana aan ku arkay waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan waxaa ninkaa uu daldalayo horta yaa ka mas-uula dhibaatadan iyo khilaafkan horta dumarku waxay leeyihiin ma lagayso afkiinaan ku hadlaya anaa afhayaa indiina waxaa laga yaba inaan khaldalahay ma camimayo dhihi maayo maxaa lahay dumarkao dhan baa sidaa yidhi waxay leeyihiin waxaanoo darxuma iyo dulliya waxa uu sababa ragga mas-uuliyadda saarnayd ee dayacay waa gabadha khiyaarta oon wax qoodqodin oo maxaa lahay lisaankeedu nadiif iyo waxay leedahay war mushkiladaa nimankan ilaahay xilka u dhiibay iyagaa dayacay ha la weydiiyo waa gabadha khiyaara nimankana wuxuu leeyahay musiibadan xaawalay baa mas-uulka ahee iyada ha la weydiiyo say wax u rabaan haa ninkii khiyaarta intaas ayuu kusoo gaabsaday wuxuu leeyahy bal gabdhihii warkaa ha la weydiiyo caruurtii waxay leeyihiin aabbiiyo hooyo ayaa dhibaatadana baray bayladoodii iyo mushkiladooda mashaakilkoodu waxayna seejiyeen waxbarashadii dhaqaalihii yarkaha oo maxaa lahay guriga soo gelayna waxaan waxba kasoo imaanayn bay ku bixiyaan oo maxaa lahay ama guryaha dubay looga dhisay ama nairobi looga dhisay ama xamar looga dhisay ama maxaa lahay soomaaliya meel ay doonto looga dhisay mana loo socdo wixii ciyaalkana waa la dhaafiyey waxna fara laguma hayo walidaalika gabar baa maalin soo wacday waxay ugu tiri walaalow aniga ninkayga waxay tiri subax walba iyo habeen walba qaylaan ku kala seexanaa bay tiri caruurtii waxay yidhahdeen subaxii dambe hooyoy annagu subax walba adiga murankiina waxayna seejisay inaan wax baran weyno iskoolka markaan ku maqannahay waxaan leenahay gurigii ma aabaa loogu tegi doonaa sooyaa loogu tegi doonaa ma mid nool baa loogu tegi doonaa ma mid baa loogu tegi doonaa caruurteedi halkaasay marayaan maxaad igula talin lahayd dee markaa waxaan u sheegay wixii aan awoodeydaa dhibaatada badanna waxay tahay in ay maxaa lahaayey dadku ay iska ilaaliyaan inaan dareensanaano waa laga yaba inaad gabdha khiyaara tihiin biidhnillahi caza wajalla waana tihiin laakiin waxaan ka sheekaynayo idinku maaha laakiin waxaa laga yaabaa inay wax isbarsinta yihiin dhibaatada tan laakiin inaan ka digtoonaano ay laga maarmaan ay tahay talow maxaan dadka kula talin lahayn marka hadday dhibaatadan ay dhacdo khilaaf uu yimaado dadku maxay dadka kula taliyaan bal ila dhagaysta ragga talada ee aan bixin annaga inta badan nin biyo naagtiiaas qabteen brobleem baa ka yimid maqaayad iyo xaafad iyo masaajid ku yimid rag buu la tashaday inta badan 99% raggu warka aan bixino waxa uu yahay masaas ahaa war guurso maxaa meesha ku dhigay islaantaas qayladii quuq badan leh sheekada dhan waxaa lagu soo gaabinaya waxaa la leeyahay guurso hebel waa guursaday boormaybay ku cisay heblaayo hebel waa guursaday tusaalooyin waxaa la bixinaya 100 ama 4 oo maxaa lahaay wax ka khaldameen baa waxaa laleeyahay ma rabta ahaa waxa weeyaan naa kala guurso qayladii boormaybay isaga tag
انت بدن وحويان ونستيحاضوا اي رقب بعيان واجر رق خيارة او يرادو ورنيو قرية يكون نغي اسلام تادي عرورتها تصبو واجران لكن انت بدن وحويان كاسان بحنا بل قبلهان الى دقيست اسلامه بالعامه واحد بحيان موساسها على الكيسة وطور وانا قد تكدكن اسكا عيري قرقة دي عضي واسلام تي عرورت عرورتها دي عضي با طلب بحيان اسواحي لده بعيس وطور بنانك هذا قبله دن ماه لكن waxaan sheegayaa in tarabta in aanay waxba hagaaginay sax gabadha badan oo xiyaara oo ahlu diina oo aqal ilaahay si oo wariyaha gurigaa ku noqo ee wuri waa loo sabray ninkaaga u sabro aad bay u badan yihiin laakiin tarxum baan ka soo qaadaya waxa ay bixiyaan caruurta iyo dawiilashii gabdhaha banaanka loo tagay waxa la leeyahay waxa odayaan ku daba dhigay maxaa la lahay aad u ag joogta intaas waxaan ku soo waxay tahay wixii aan arkay wixii aan maqlay wixii aan goob joog u ahaa كدي واحد رواينا دح قالوا قرط إسلامكم حوكا من سيني هاي حياته ذا زوجها قولكم حوكا من سيني وتان آخرنا آيات إلهي سبحانه وتعالى ومن آياتي أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها إلهي سبحانه وتعالى وحكرت إلهي وقطع لقالي قولك كان تكامل إنه أسبوعيا لا تصادم إنه قولك أسبوعيا نين كامل لما جروا بقولك بقولا قبر كامل لما جتو marka ninka wixii ka khaldan gabadha buuxinaysa gabadha wixii ka khaldan ninka buuxinaya marka gabadha inaad ogaatid ninkuna kaamil maaha ninkuna iyo gabadhan kaamil maaha waxa loogu talagalay in labadaan qof ay isbuuxiyaan wixii asaga ka khaldan gabadhaana dhameystiraysa wixii iyada ka khaldan asaga dhameystiraya marka laba qof oo isbuuxinaysa way ilaahay waa taulay fastajaba lahum rabbuhum anni la udiu amala aamil minkum min dhakar wa untha ba'dukum min ba'd ilaahay uulay ربي يضمك إله سبحانه وتعالى نبي الله آدم بلغه أول فرتيسه مرك قيم جرك هذا كم ذوي قفصة مرك إنا أصدق ما يسترتان بإله سبحانه وتعالى أقول طالق لي إلهي وحكاة مسيا مدينة وحكاة مسنتا جورجو إن له لو بلشع في ما تقبطه وحكرت ولا قد اللي هي إن له لو محل الله هاي جوري إلهي لجوع عبده إن هذا وضع قفص جور سدان إن إله سبحانه وتعالى جوري إلهي لجوع عبده عروض انتهى لقارين كروا إن سكها المشتان ضعض إلهي سبحانه وتعالى ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام وأوليه إلهي سبحانه وتعالى ونحرسونين هبينك كعي سلاة إلهي الدكذي إسلام تيسي كعي مركي كعي ويسانا وجيق بيه وغش ويسيء وكعضه معنا وجيق مركو شوية شاهي سوكري مالا قرائي ديار مالا كباه إلو جيتين مالا وحوك عينيه كريه إني سلاة دكته وحول إلهي هون نحرسو قبر انت هبينك كعضي سلاة دكتي نينك هذينا كعيسي مركي كعي وعينا وجيق بيه وغشتي waa kula dagaalamay ku maanaad maxaa la salaadid maxaa ka galay yaa heli nin nasiib la heli kara subhanallah nin ba marka ku makka ku arkay ilaahay raxmuhu soomaaliya dhintay soomaaliya ku dhintay aan laba sano laga joogo islaam uu guursaday wali islaam qof weyn baheed buu nooga sheekeynay cimrigay ma aan arkin buu salaas wax wali hortay soo kacdaa buu yiri cimrigay wuxuu inta naagta islaanta wada joognay waligay wuxuu salaas subax wuxuu yiri iyada iga soo horkacday intay soo hortay kacdo oo ay dukato bay ka xisaaboon cimrigay wuxuu kama aan hormarisaad ugu ma horayn nin nasiib la heli kara قبل فضلا أنت بدنا ويجران إلهي إذن كان هذه كذي وانا نقرأ أنا كذي واحد التقانين بعدين يكون علنيا قف كمركو جور كدورنا يا إلهي نبي على السلام وحناش قال إن دين كودا إلهي دورته نكان إنه وياه قف دين له وياه قف تطلع إلهي تايم حلا قف دين له وهلا جم مرمان وياه مركا قف كدين معنى حقه قف مسلا مسلا ابن آدم هو خلط مكره لكن إن قف مسلا خياره وانا قلوش كره inu yahay waa laga marmaan marku sidaa u yeero walidaalik dadku waxay wariyaan qisa salaam wuxuu noo sheegay wari gabdhaha afar baa loo guursada maxaa tan diinta la guurso wuxuu nimanka u yiraahdo nin akhyaar idin imaad u guuriya oo aan ahlo diina marku sidaa u yeelo boqolkiiba barbaleemka 90 way xalmis xalismayaan oo gabadhan ilaahay bay taqaana diinta ay taqaana ilaahay subxaana wa taala wuxii sheegay raali ku tahay qanaacay qabta diinta u sheegtay nolosha inay transit laga gudbi doono nololka qurux badan ay taalo waxay isku dayaysa in ilaahay subxaana wa taala ay ka boqoto ninku hadduu ilaahay ka boqanayo asaguna waxba halayn ma biidin ilaahay azza wa jalla marka waxa la sheegay in la orjeeyay shuraayx al-qaadi bani saaxiibkiisa uu ragii cumadi hore way wuxuu niyo adigu wuxuu igu waran wuxuu reer ma leedahay wuxuu ha 20 sano xaas leeyahay adigu wuxuu islaanta wali ama isqabateen inta badan waa la sheegay Soomaa waxaan shuraayx al-qaadi ninkii wuxuu ku yiri aniga gabadha 20 sano wada joognay waligeena khilaaf naga ma dhaxdhicin hal mar baa khilaafi mid buu yiri keen ana mas'uul ka abuu gabadha waa qagar darnaa buu yiri markaa shuraayx ku dhacday wuxuu yiri gabadhu isku reer maana laba qabiilo kala duwan baan ahayn bay tiri buu yiri
habeenkii markii guriga la igu keenay wuxuu yidhi markaan arkay ilaahay baan u mahadceliyey sujuud salaad baa la dhacay markaan asalaamu calaykum asalaamu calaykum yidhi gabadhii waxa gadaasheeda fadhiiso iyadoona asalaamu calaykum asalaamu calaykum ila dukanaysa dee waa taqaana nin gabar loo keenay gacantaa u taagay buu yidhi waxay tiri buu niyow sug bal sug wax degdegana anuu meelu ma cararay haye waxay tiri buu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasala allahu calaa sayidina muxamedin haye see wuxuu jira gabar oo sheekhada waxba dad bay wacdinaysaa waxay tiri niyow adugu waxay yidhi gabar reerkaaga oo kuu qalanta ma aadan waayin anuuna waxay tiri nin qabiil tolkayga oho ii qalma ma aanan waayin laakiin hadduu ilaahay wax qadaro wuxuu ilaahay qadaray cidna ma celin karto labanoo qabar iyo maxaa la mashriq iyo maqrib ka yimid baa ilahay wax isugu daraa waxaan rabaa bay tiri isma naqaano isma dhaqan naqaano waxay tiri waxaa ii sheegtaa waxaad jeceshahay ii sheeg waxaad necabtahay ii sheeg waxaad ka raalli tahay ii sheeg ee maxaa la lahaay wallahi wuxuu yidhi gabadhii waxay u xaji anaga wuxuu yidhi sideed inaan yeelo anaa yeelo alxamdulilahi rabbi alcaalamiin wasala allahu calaa sayidina muxamedin waxaan dhahay bay tiri gabar yahay hadalkaad ku hadashay waa aada u qiimo badan haddaad aad wax aan kuu sheegi doono aad samayso de gabar qiimo badan baa tahay haddiise aada yeeli weydo intaad warsatay aan kuu sheegay aada yeeli weydo hadaa xuje isku ogey waxaan dhahay buu yidhi sidaa iyo sidaana waan jeclahay sidaa iyo sidaana waan necbahay sidaas iyo sidaana waan jeclahay sidaa iyo sidaana waan necbahay markaasay tiri buu yidhi haddii reerkaagana aan booqanno ana reerkayga aan booqanno maxay kula tahay waxaan ku yidhi buuri waxba kama qabo laakiin wuxuu yidhi yaynaan maalin walba dugtaal naagne markaan xoogaa joogno wuxuu yidhi aan u xiisno wuxuu yidhi aan reeraha booqanno yaynaana ku daahin yayna maxaa la lahay na dhibsanne ilan waxa weyn siyaarada haddaad badbadiso waa lagu nacayaa waxaan yidhi bay tiri okay waxay tiri okay waxay tiri dadka jiiraanka kuween la hadlaa oon soo dhoweeyey kuweenna aada necabtay waxaan ku yidhi bu jiiraanka ma ujeeda dhinacaan jira dad ikhyaaro saalixiin oo ahlu diina wey haddaad la dhaqanto waxba kama qabo kuwa dhinacaan naga jirana wuxuu dad ikhyaara maaha kuwa inaad wax ku darsato diyaar uma ahayn ma rabi waxay tiri waxaa rabtay waan fulinaya wuxuu yidhi markay sana dhammaatay baa waxa ay timid uri islaantii maxaa la gabadha dhashay asalaamu calaykum hay hooyo sanood maaha gabadha dhashay sodohii baan soo dhaweeyey waa marxabeeyey markaasay idhahday nin yahow gabadha tan ma ujeedaa waxaa iska ilaalisaa buu yidhi gabar la koolkooliyo gabar la koolkooliyo iska jir buu yidhi gabadhan wacdiga iyo wuxuu sheegida iyo tusaalaynta wuxuu dhaha kala daalin bay tiri bu waa sodoh aada u qiimo badan wey subxaana allah way iga tagtay buu yidhi wuxuu yidhi 20 sano gabadhaasi wax dhibaataa dhexeen kama dhicin hal mar baan isqabannay buu yidhi halkii marna wuxuu yidhi waan ka gardannaa anaa wuxuu yidhi dulmiyey buu leeyahy marka diinta waxaad arkaysaa marka qiimaha iyo wanaagga ay leedahay okay waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid a da-da sax waddankeeni marka la joogay dadku waxaa laga yaabaa in da-du aan loo fiirinin laakiin dhulka aan joogno aad bay u adag tahay qofku laba qof oo laba sano saddex sano kale weyn dadkan maxaa la lahay nolol cusubaan soo galnay markaan mujtamaceennan inaan ogaano da-du inay muhiim ay tahay waa laga maarmaan adiga hadhow burbur waa ku imaanaya annaga hadda waad u jeegtoen maqaayadaha marka timaadaan odayn baa baxaya kunkoo shilin jeef gashanaya dadku waa gaajaysan yihiin gabadhii 15 jir baa loo soo guurinayaa markuu yandan iyo meelaha uu kusoo noqdo maqaayadoo dhan waa loo sacbinaya wallahi odayga waxaa la leeyahy maasha allah gabadhii buu soo guursaday maqaayado dhan waa loo sacbiya 7 jir wey gabadhana waa 16 jir wey soo ma laakiin haddii nin dhallinyaraha islaan 2 sano ka weyn uu guursado maqaayadaha shaaka ma cabi karo wiilka duqdu wiilkeedii waa la leeyahy subaxdan waa cararaya gabadhii baa furaya waa ka tegaya taas maroblem qof haddii uu guursan karo nabiga calayhi salatu wasalaam gabadha 15 sano ka guursaday ayuu guursaday laakiin rasuul ilaahay buu ahaa hadduu qofku u adkaysan karo dhallinyaradu wax dhibaato ku jiri male laakiin in da-da muhiim ay tahay waxa weeyaan waa laga maarmaan waxaa kaleto ka mid a aqoonta waxa laga yaba waagii hore qof jaahila gabar jaahila ama nin jaahila in laysku daro hadhow barobalem uu ka yimaado labadii qof inay calaqala diintoodii iyo maxaa lalahay calaqala wax ka garanayaan waxa weeyaan waa laga maarmaan waxaa kaleto muhiima nolosha bulshada mujtamaca dadku inay isu dhow yihiin maxaa loola jeedaa haddii qofku uu nolol hoose dadku ilaahay ninba waxbuu siiyey uu guursado gabar guriladan kusoo kortay way dhibtaanaysaa inay wada noolaadaan walidaalika marokaanka wuxuu yidhi daa baa layidhi haddii aabbaha calooley mooye wax kale uusan awood calooley ma taqaanin krishmirish baasha caloosha dadku ma wada gadan karaa hilib oo dhan dhulkaas waa dhul nolosha aada u adagtay wey haddii aabbaha krishmirish mooye calooley mooye wax kale guri uusan kooni karin gabar aan weled calooley cunin wuxuur guurso hadhow haddaad calooley usoo gado waxa weeyaan waa waxba ku oran mayso laakiin mid beer iyo maxaa lalahay kusoo kortay hilib haddaad hadhow calooley u keento waxa weyan waa isdilaysaan wey marka qofku inuu ogaado qofkaad wax ku darsanayso hadhow inaanay dhibaato iyo problem uusan kaaga imaanin waxa weeyaan waa muhiim jiddan wey
وحكلته مركا هدي انت اعتماده الهي وقدره نلوش مقاومات بين لذا مقاومات حقنا وحوينين كاسكلا من نحاس كيف اسكلا حقنا وحق مشتركة وحنفله يا حق انك يدينكو دواء اوكتين كشاكين مايو حق غبر وإلا ذاي يدينكو دواء اوكتين محال الله هاي إيو حق مشترك والله بوضو قفبه لغا مارمان ايتاي محال الله إني محال الله إيوذ وذاقان ومثلا قف وحال لنكو حلوة ضيعية قوشي نظافة دي خدمة ديسة حوليس والله إلا عليو محال الله حتى إنو قف وصنوين كبر ويكتاي كرتو قرق إذن لانتي أنا لسوق قلي كارين وحرم إنا نركزو حقوق ذا كومن كوضا بحيسو لو وذاقو وحكم ذا حقوق ذاسي المعاشرة بالمعروف قبري وحال غهربا إن أنك أسيفي عن ولد قنطو نيو هذا يقول أبو حال غربا إن حاسك أجي هوين إذا ذي أسيفي عن ولد قنطو وحين أكون ما أنكرت إن كودي أي دول قاضي لا ذي صبر إلا ذي نينك ولد قاضي صبر ولا يجي إلى أخضع ذا نينك هذا إنها قرصان كرتو أدان الدين كتعلقني نينك ولا سوى نسيها سوى كرا إنه هو قرصان كرو وحكم إذا يا الإكرام المتبادل إن لبض قف إيش احترامه إيش وينان إيش شرفان وحكم إذا رعاية الزينة والتجمل كودي إلى إلى لسان نظافة ذي نينك ولا إلى نظافة ديسي وحكرت كم إذا تقد إن لبذا والد قبضه عن أتقبطه أبيه يهوديه نينك إنه احترامه قبضه إنه نينك هذا أبيه يهوديه إن هذا احترام طوال لقى مارمان وحكرت كم مسؤول مهمة سرت جوريو إلا يلاليه سرت جوريو قبضه إن أنا بنانك وصارين نينك أنا محل الله سرت جوريو إنه سام بنانك وسنجين نلاش مركه نلاش هالسقيمة بدنا سعادة ذا مقومات بيلي تيران يكو استهبته قف قناعة إن قف يهونيه عاد محل الله عاد عاد كور كر على التاي وحن يبنا إلهي وكو قدري عاد كو قناعة قادته إن إلهي أمه هذا علسه كورونا كو قناعة إنك إلهي وحو قدري إلهي أمه هذا علسه إن ما نذي لبض قف أي قتال وحكم إذا إن إلهي سبحانه رمينت إلهي وحو كينا محل الله سعادة اللي بان أيو كينيا لنا قلبك أهل علم وحي ليهين سدال جعيل كيدين كدح يلا بذين قف كالجعيل كدح يلا يلا أنا أخذ مركز جعل لي هذا دسك مركز وحي أفهم يعني وح خلاص ما يا جعلكم حنو جدا كي شرع هذا قولات الله بضن قف إلهي وح سقدري إن ده حظ مودة كالجعل يجعل إنه يلا ولا غمار مال سلوا كورن كرا مرك وحلو كورن كرا الهدايا المتبادلة نكون مركز قريه وكتره وصون قري إنه وحون وض حبا يا راتك برضو حكينه فراتي الله خديكم إيه محل الله إيه حبضنا على الله كده هدي حتى وح كلا أويده عيال فدي يقول أفر عيال الجوار شنن عجيبك سو قريه أفر عيال كاس كلام من إسلام توجي واحد ذكر بضوي ولذلك أنا قد نقل كير سوماليا نقل إسكال أذوي وجافية أنا وما أرك أبوح وضو ما أركن وهو وح ما أركن نقول أذق بان قصوا كرني نقول إسكال البادية ولذلك ذكر عربته وعربتينه مركو بن وحبه النقطة مو فبأ النقطة وحبه صوبه قبر الناس إذا سوق ما كي سوق أي أدوه وحون سوي من كار هلا النقطة إسكال شوي هالنقطة سقسي هالنقطة وحون النقطة وأنا سوق الدوم حلا هدايا متبادلة وحكرته كم إذا إن لما توقف أي وقت ليه أي وظف ريسن كران وظف شاكيسن كران ولقي أت بين وقوع ضغط وهم وحلاقي أوقف أي أنت إسلامتي سلف ريسن ولا شاكيسن هنا أدي هذا أي وضغطه محل الله وحكرته كم إذا وحيالها تحية الحارة قف مرغوب وصبره من إسلامتي سلامة ما قرني كه سلامة ونادر دقن كه ركما نك مرغوب صبره عليه ورجالك هو يدينا وي شاكل وكم بالله أما عروته وعنانته إسلامتي يقول جوزن سلامين أما يدونا نك يقول يصاق شو نك يدو إن سلامين مرغ سلامته وحكم التاي وحيالك الجعيل كي يجعيلك لبضو قف كل حياة كورينكا وحكلوه كم إذا إنك بر الله أمانه وحي أي سمي سئ وناقة إن لقوا أمانه نك ولا وحي وناقة وسمي إن لقوا أمانه يدونا وحويان ووحلا جمارمارا وحكلوه كم إذا الكلمة الطيبة كبريها هنا هذا في عنك هذا كل هذا شو وقروح بدن أسوونا سيدا سوكلتو حق النفسية لبضها نقف قبريه يوحى على قهرها إنا ذو قلت ننك كان إذا إنوسا أذيق أهين أسوونا يقف إلهي وأبوري أذيق نقف إلهي وأبوري أي تاي إلهي ما وحسوك يندري لكن لبقف أكل الدون إنا أتكلتهين أسوونا سيدا سوك إنو أقاذو قبرنا التن إنا يقف كلا أي تاي أنا قبح لقى مرقى أرهض أنا وحاجع علينا المعلوم عمبول عنو عمبول قولي أم هلغا كري وحكا للا كرينو معقول ما أما هديك أنا بريس أمبان عناي بريس وين قولي لغا كريا ذات مركي قاركوت مشاقينيس هدي هداد بريس جعشي وحلا قولي أنا جعلي ما أدعك كريسا قولي هدي وحان جعشي أنا وحان جعلي أم مصوح وحان جارينا ندبو نينكي نمعونا معقول شاقين ميس
marka waa inaad ogaataa ninka kale inuu nin kaa duwan u yahay, gabadhuna ay ogaato maxaa la gabadh ninkuna ogaado gabadhan gabar ninkaa ka duwan inay tahay, waxyaalaha kaleeto ee korin kara khilaafkana dhibaatada maxaa la qaadi kara waxa ka mid a athiqa almutabaadala, gabadhu waa inay ninkeeda ku kalsoon tahay, ninkuna waa inuu naagtiisa uu ku kalsoon yahay, ya waa inuu ku kalsoon yahay. Waxa laga yaaba haddaan naag yidhaahdo dhibaatadan loo qaadan meesha aan ka yimid baa laga yaaba lahjadan sidaas loogu hadlo, ceebna looloma jeedo, waa maxaa la dhahaa af soomaaliga fara badan, marka waxba yaan dhib loo qaadanin. Thiqa mutabaadala waa inay ku kalsoon tahay. Haddii kaleeto waxa weeyaan mar qaar hadu xulay anigi naagtaan waa ka shaqanaya, haddaa ka shaqsanay maxaa ula joogtaa qoftan, waa inay kalsooni sax qofka muuminka inuu taxdirnaado, qofka inuu maxaa ladhahay khiira ay jirto labada dhin qofba laga maarmaan waay, laakiin waa in thiqa mutabaadala kalsooni dhammaystiran waa inay jirtaa, laakiin xadar uu jiro. islaantii baan waxaan ku dhexday meel bada waan ku kalsoonay shaqayn mayso, ninkii baan waxaan u diray meel balaaya waan ku kalsoonay shaqayn mayso, laakiin markuu qofku maxaa ladhahay uu dadaalo. waxa kaleeto ka mid a waxyaalaha khilaafaadka kor u qaadi kara ama maxaa ladhahay daweyn kara saraaxada iyo xiwaarka daaimka, gabadhu waxay aaminsan tahay inay ninkaad u sheegto waa laga maarmaan, ninkuna wuxuu ka aaminsan yahay inuu sheego waa laga maarmaan, in la wada hadli karo waa laga maarmaan, in la shawri karo oo maxaa ladhahay tashaawur uu jiro, ninkuna uu naagtiisa la tashado, gabadhuna ay ninkeeda la tashato waa laga maarmaan, haddii kaleeto waxba shaqayn maayaan. waxaa kaleeto ka mid a khilaafaadkii baan kasoo sheekeynay mogta dhibax lamaa, haddaa waxaan soo hilmaamay aan asbaabaha khilaafta ka mid ahaa waa ay dhaaftay in hadda ku celiyana ilaba qurux badan xagga gogosha dhibaatooyin badan baa ka jirta, niman badan baa cabaadaya, gabadh badan waa cabaadayaan, marka gogoshaasi gabar yahay waa inaad ogaataa sax, caruur baa kugu xiriirta, todoba ciyaal baad dhashay, maanta oo dhan waa taagnayd, maxaa ladhahay marka waxaa laga yaabaa inaad qofkuu kaalmay ay jirin, laakiin meeshaan inay maxaa ladhahay jadwal uu jiro waa laga maarmaan, meeshaan ninka xaquuq inuu leeyahay waa laga maarmaan, asaguna waa inuu ogaadaa gabadha taa inuu cudur daaro waa laga maarmaan, asaguna waa inuu gabadh u kaalmeeya oo maxaa ladhahay aruurta maxaa ladhahay uu la qabtaa oo maxaa ladhahay hawsha uu la qabtaa oo maxaa ladhahay laga maarmaan weye. waxay yidhaahdeen qof qadal basri gabadhu inay indhaheeda laabto ninkana uu laabo laga maarmaan, farjigii in la ilaaliyo waa laga maarmaan, labada qof nafsiya inay qof diyaar u yihiin inay yihiin waa laga maarmaan. maxaa ladhahay intaa wixii ka badan de qofku labiibi caraf maxaa ladhahay. waxaa kaleeto khilaafka xallin kara akhlaaq wanaagsan, macnaha labada qof dhexdooda in dhaqan wanaagsan, waxaan ula jeedaa meesha waa inay raxmad taallaa. waliyaka caisha radi allahu canha waardaha nabigeena caleyhi salaam waxay leedahay markii aan xanuunsado aada buu ii soo dhoweyn jiray, aada buu maxaa la tabantaabi jiray, waa laga maarmaan. lidaalika waxaan xusuustaa oday allah yarxmah inuu hadda dhibtaan filaya askari ahaan jiray tuulo annaga aan joognay oo isaga meel kaleu ka yimid dhalinyaro u sheegay, anugu waagaa nin yar baan ahaa dhowr iyo toban jir, saddex iyo toban afar shan iyo toban jir ma garanaya meelaha, wuxuu dhalinyaro ma idiin sheegaa buu yihi inay gabdhuhu idiin joogaan ma rabtaan buu yihi, saddex jeer baa gabdhaha wuxuu loo naxariistaa, haya horta markay umusho waa loo naxariistaa buu yihi, markay dhasho dadku waa reer baadiyo macada tuulima degan yihin, markay dhasho wuxuu yihi mashaariyada iyo saliidda lala durtaagnaadaa wuxuu yihi waa la tabantaabaa, wuxuu yihi gabadhaha weligeed ku hilmaamamayso, mar labaadna waa loo naxariista, markay xanuunsatana wuxuu yihi madaxeeda lagama kace, madaxa gacanta loo saaraa waa la durtaagnaadaa, wuxuu yihi weligeed ku hilmaamamayso, markay aabaheed iyo hooyadeed guriga ku yimaadaan tolkeedana waa la ixtiraamaa buu yihi, aabaheed iyo hooyadeed tolkeedii walaalaheedana waa la sharfaa waa la weynayaa, hadhow haddaa isku dhacdaan oo xataa kaa tagto waa la soo celiya, waxa balaaya kugu dhacday waxa noqo ninkii khiyaartaa kasoo tagtaa leeyay buu yihi, marka wuxuu saddexdaa waxyaalood iska ilaaliya. waxaad moodaa inay diinteenu ay noo sheegtay anuu marka aqoon umaana lahayn, marka raxmad waa laga maarmaan, gabar yahay waa inaad ninkaa u naxariisataa, haddii aadan u naxariisanayn waxa laga maar wax aad u dhibaato badan weeye, waa in dulqaad uu jiraa. waxaa kaleeto ka mid a waa inuu cafu iyo tasaamux ninkaa ibni aadan weeye waa kafi waa gardafgafi kara waa khaldami kara, waa inuu cafu xaggaysa, waa inaad aad daa'iman qof cafu waxafiya inaad tahay, isaguna sidaasoo kaleeto waa inuu cafu iyo tasaamux u jiraa. waxaa kaleeto ka mid a hadalka horaan usoo sheegay diibul kalaam, waxaan soo sheegnay xusnul maxala akhlaaq xagga cilmiga iyo fikirka labada qof horaan usoo sheegnay, waxaan nihi aqoon waa inay jirtaa labada qofba, labada qof waa inay isku soo dhowaan karaan, caqligooda iyo cilmigooda isku soo dhowaan karaa, marka waxa weeyaan dadku inay iskhilaafaan waa sunna kowniyo ilaahi subxana wa tacala abuuray wey, laakiin maxaa ladhahay inuu caqligooda isku soo dhowyahay. waxaad ogaataa gabar yahay adiga ninkaad inaad wax walba isku waafaqtaan macquul maaha, ama ninka uu tasawursado wax walboo ninka uu sheego inay gabadha ku waafaqdo, laakiin taqaarub waa inuu jiraa, waa in ra'yigu isu soo dhow yahay, waa in fikirku isu soo dhow yahay, inay iswaafaqaan boqolkii boqol maxaa ladhahay waajib maaha, laakiin waa inay taqaarub isu soo dhow yahay oo wixii isku dhow yihiin, markaa wax badan waa xalaabi karaan, waa wanaagsan karaan. intaasoo dhan waxa weeyaan
in dadkii maxaa la khilaafkoodii uu maxaa lahaayay uu xaliso xagga ijtimaaciga muhiim jiddan waay gabadhu inay ogaato bii'ada ay ku soo kortay iyo bii'ada ninka ku soo koray hadday kala duwan yihiin in nin walba bii'diisa la ixtiraamo gabadhu waxaa laga yaabaa inuu ku soo kortay bii'o dadku ay dhaqan ay leeyihiin ninkuna waxaa lagu soo inuu ku soo koray bii'o dhaqankeeda ka duwan inkastoo dadka muslimiin yihiin soomaaliyiin la isku wada dhow yahay haddana mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in xoogaa khilaaf uu jiro taa nafteena waa in la ixtibaariyaa waa in daa'iman wabadan gabadhuna ay og tahay maxaa lahay ninkuna inuu ogyahay waa laga maarmaan mararka qaarkood furayaasha xalka waxaa ka mid a waxaa laga yaabaa in la isfahmo inay laga maarmaan ay tahay sabato ale mararka qaarkood dadku inay ismoodaan inay iskhilaafsan yihiin laakiin aanan iskhilaafsanayn laysma fahmin inuu yidhahdo war ina gabarhi balba igu celi warkaa tiri markuu dhegaysto ay dhici karto inuu wuxuu dareemay khalad ay ahayde gabadhaan wax wanaagsan iyo wax fiican ay sheegaysay asaguna marka loo sugo la yidhahdo aan laga waarin ay gabadhu tiraa bal warbal waxaad ku hadashay iyo waxaad samaysay bal cadday inay dhacdo inaanay meesha khilaafba uu soo oolin laakiin isfaham la-aan meesha ay taalleen marka waa laga maarmaan si khilaafkii u baaboo in aduguna lagu fahmo iyaduna la fahmo waa laga maarmaan walaalayaal ani idinkaba waxaa waajib nuga inaan nafteenu xisaabino intaan qof kale aanan wax ka sheegin waxaad ogaataa hadduu nin yahay waxaa waajib kuwa horta adiga gurigan xuquuqdii kulugulaha meeqaad maxaa lahay dayacday meeqaad ka gaabisay okay gabadhuna ay ogaato xuquuqdii ninkaagu uu kugu lahaa waxa weye imisaad maxaa la dayacday marka qof hadduu isxisaabiyo hadhow marka waxba doonan maayo dhihi maayo xuquuq baa laga dulay islaanti saas baa iyeeshay oran maayo wuxuu ogaanayaa isagana inuu wax dayacay sidaa daraaddeed isagana wixii laga gaabiyey waa ku raalli yahay gabadhuna sidaas oo kaleeto markay isxisaabiso oy ogaato in xuquuq badan oo iyada lagu lahaa ay dayacday hadhow wixii iyadu ay lahayd way ka gaabsanaysaa okay taasuna waxay ka mid tahay furayaasha xaalka ayay ka mid tahay waxaad ogaataa walaalayaal dembi ma dhaco ilaa dunuub daraaddeed buu ku yimaada dhibaato ma timaado ilaa maxaa lahaayay dembi daraaddeed ku timaadaa waxyaalaha dhacay dhammaantood bisababi dunuubina waay walidaalika nina salaf ka mid xasan albasri wuxuu oran jiray maali wuxuu yihi markaan macsi ama dembi aan sameeyo waxaan ku gartaa buu dhaqanka islaantayda iyo daabadayda ayaan ka gartaa buu leeyay xataa islaantii baa wuxuu yihi haddii aan maanta aan wuxuu dembi aan ku dhaco dhaqankeedaan ka gartaa buu leeyahay xataa daabadii maxaa lahaa aan ka horaysanayay ayaan ka garanayaa buu leeyahay marka taasuna waxa weeyaan waa laga maarmaan waxaan rabaa inay khilaafka hadda jira in laysku dayo in la xaliyo fayl hore u xirmay inaan mar labaad la furin qof walba ha uga hadlo khilaafka jira sida uu fahamsan yahay khilaafka muhiim waxa ah inuusan guriga uusan dhaafin walaalayaalow rag iyo dumarba haddii la iskhilaafo ibni aadan baa lahay warka inuusan jiiraanka iska dhaafe caruurta guriga joogta yay ogaanin waxaa walaaga in nin walba uu ogaado gabadhan inay wanaag badan ay leedahay gabadhuna ay ogaato ninkeedu inuu wanaag badan uu leeyahay marka mawduuc aada buu u dheer yahay waxaan ku soo khatimayaa oo keliya inaad ogaato qofka maxaa lahaayay nin walba inuu dembi uu leeyahay uu gaf u galo marka qof aan maxaa lahaayay gafaynin male abu hurayra ayaa islaantiisa la hadlay baa la yidhi abu hurayra islaantiisa wuxuu ku yidhi gabar yahay haddaan wuxuu yihi aad carooto waan ku raali gelinayaa wuxuu yihi haddaad carooto wuxuu yihi madaxaan kuu salaaxayaa waan ku raali gelinayaa anna wuxuu yihi haddaan caroodo wuxuu yihi raali gelin haddii sidaa aanan yeelin buu yihi wada joogi mayno marka annaga idinkii waxaan u dardaaranaa in qof walba rag ha noqdeen ama dumar ha noqdeen ay ka shaqeeyaan qof kaleeto inay raali geliyaan annagoo ilaahay ugu dhowaanayna wa jazaakum allahu khayran wa sala allahu wasalam calaa sayidina muxamedin asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu calaykum asalaam waraxmatullah jazaahu allahu khayr fadiilat sheekh cabdilbaasit ibraahim maylow بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد.